halkan cawada marti noogu ah ee laba wasiir oo ka timid deegaanka dawladda Soomaaliga ee wasiirka hore waxa weeye waxa la yiraahdaa Maxamed Faatix Maxamed ee Maxamed Faatix Maxamed runtii waa nin mas'uul oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya iyo dawladda deegaanka Soomaaliya labadaba iyo magaranaysa ururada ee ay loo yaqaan NGOs ka soo qabtay weeye haatan degdiisu waxa weeye waa wasiirka horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dawladda deegaanka Soomaaliya sidoo kale wasiir Maxamed Faatix Maxamed runtii wuxuu ka mid yahay gudiga golaha dhexe ee waddankan Itoobiya taladiisa haya loo yaqaan BBB loo yaqaano ayuu ka mid yahay sidoo kale wasiirku waa xildhibaan laga soo doortay deegaankiisa laga soo doortay weeye waxbarashadiisa haddaan idin sii koobo walaalayaal injineer ama doctor Maxamed Faatix Maxamed waxa weeye wuxuu ku soo bartay Suudaan waxaan u maleynayaa arag u dhigay waxaana ardaydii Suudaan wax ku soo bartay wayna iga dambeeyayna daa'imka arab muqaal ahaan ka yar laakiin ayaga ahaan iga yar marka wasiir Cabdirisaaq iyo wasiir Faatix labadaba dadkii iyo mirihii wax ku soo bartay waddanka Suudaan oo ogtihiin ahmiyadda ay u leeyihiin deegaanka Soomaaliya iyo jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya sida ay wax u qabteen wasiiradoodi iyo waxay qabteen baad ogtihiin annaga waa soo aranay oo dadkii naguma aayeen magaranaysa marka wasiirku wuxuu kaloo maartay xil ka soo qabtay runtii wuxuu bartay cilmiga dhaqaalaha dabadeedna wuxuu aaday waddanka Ingiriiska ayuu aaday halkaas oo uu shahaada masarka ka soo qaatay ku soo takhasusay culuumta dhaqaalaha maasha Allah wasiir noo soo dhawaaw sidoo kale sidoo kale waxaan la joogo waasna aan sharfeynaa walaalkeen Cabdirisaaq ama wasiir Cabdirisaaq Sheekh Cabdiraxmaan oo anagu galbeedka xataa Sayid baan ku diri karayaa insha Allahu ayaa nala joogo ustaas ama wasiir Cabdirisaaq Sheekh Cabdiraxmaan isagu waxa weeye haatan waa wasiir ku xigeenka waxa weeye madaxtooyada meesha lagu taliyo waddanka ama Soomaalida Somali State lagu taliyo jooga dadka madaxweynaha ugu dhow ee marar baaq fadhiye weeye sidoo kale walaalkeen Cabdirisaaq Sheekh Cabdiraxmaan isagana waxa weeye xildhibaan laga soo doortay degmadiisii ee ka yimid weeye background-kiisa sidoo kale Cabdirisaaq uu ku soo bartay waddanka Suudaan ee Suudaan waa meel barakeysan Soomaa Cabdirisaaq Cabdirisaaq sidoo kale isna wuxuu bartay masarkiisii wuxuu ka qaatay jaamacadda Jigjiga University oo maasha Allah Soomaalida dhulkeeda ku taalo Cabdirisaaq wuxuu soo qabtay xilal fara badan runtiina aniga shakhsiyan u aqaana xilal badan buu kusoo qabtay deegaanka iyo Soomaaliya intaba intaasi waxa weeye waa barashadii iyo maarta tacriifkii yaraa ee aan siiyay labada wasiir laakiin runtii aqoontooda iyo waxqabadkoodu intaa kuma koobno halkaana kuma soo koobi karo waqtiga oo nagu ciriiri aawgiis ayaan intaa ku soo koobay marka mar labaad ila soo dhaweeyay labada wasiir Maxamed Faatix iyo wasiir Cabdirisaaq Sheekh Cabdiraxmaan marka waxaa sida caadada ummadda Soomaalida u ah waxaanu nahay dad muslimiin ah waxa la yiraahdaa Soomaalida iyo Liibiyaanka waxa la dawladteen la wixiyateen Afriqiyateen oo shacabkooda la boqolkiiba boqol ay muslim waa Liibiya waxa la Soomaal bal Soomaal wayaal dhahaa mar haddii aynu noocaas nahay oo aanu nahay dad Islaam ah oo aad iyo aad Islaamka ugu dhegan maasha Allah bismillah waxaan jecel sida caadada ay noo tahay haddii Ilaahay maadeen waxaan siinayaa kalmad yar iyo Qur'aanka Kariimka ah inuu noo fufuro Allah khayr siiya sheekheena weyn Sheekh Mukhtar fal iyo tafadal mashkuuran أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين
وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة، لبتم وطاب مساكم وتبواتم من الجنة منزلا، أسعد الله مساءكم. كلمة دي دعات بانسوكو بياه محايا لي بروفسور كنوا كا عدر دارتي أنا قلت لفتدون عقلي بان لأي وانقرنا يا حالد إيو وقتي عن جوجنو إيو وحميشا مناسب كوا دور كلمة دو كوكوبان مركا هو الرئيسة وزيرة وحاوي نوي ميدو شرفت له بانسور دوين إن أنا قو اسمي علماء قارعان كوا الضعية سودة وهذا كسر وهذا كل مسوايو بارك الله فيكم كل مسوايو وحي عام كتهاي سودة وينته وحي أبغى كله ولا جاي أبغى أو إن الله نهاي أو أم سوماري ده الله من نهاي لكن حاجة سودة وينته أذبنا هو نكسن نهاي وحنا أرنتا سيدا مخراتك عيد كستو أو تمادا أو مدة سومالية ريتشين كستو يكيم مدن إنسي أن وحوي الله كله هرين لو سودة ويو وأنا أرين ونكسن حاجة شرعية إن الإسلام كان قيمة وين كله محايا للنبي عليه الصلاة والسلام وحويري من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه روحي إلهي مالك آخر رميسا روحي مرتدى سودويه ودابي أنبياء إلهي سبحانه وتعالى وقرآنك نغبري إلهي تبارك وتعالى وكشك يقرآنك نبي الله إبراهيم ويؤمن من ينضد مرتئة وسيادي آذو مقام سرعيسة وسودوين إياه مركضتك مرتدى هذي ماذا حيئين يهديهين وحويدتك لو عادي أبعين لسودويه sharciyana ayaa ina faray aad iyo aad bi marka dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan Columbus degan iyo guud ahaan umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto arintaas ay ugu mahadsan yihiin Ilaahay baana maada iska leh subhanahu wa ta'ala qodobka ugu dambeeya ku soo gabagabeynayo waxa weeyaan mar walba sida aynu inaga oo wada socona oo kulligeen waxa weey isku wada mid ah aanu soo dhaweynayno dadka martida ah waxa loo baahan yahay inaan danaheena guudna waxa weeyaan soo dhaweyno oo midnimadeena waxa weeyahan aan uga shaqeyno maxay yeelay diinteena waa mushtarak oo diin kaliya aanu haysanaa sidoo kale taqaliideena iyo dhaqankeena waa mushtarak sidoo kale wadankeena waxa weeyahan waa mushtarak sidoo kale waxa weeyahan umuraheena oo dhan way isku wada xiran yihiin mar hadayna kala marmi karin inuu ruux kasto oo Soomaali ah meel kasto uu joogo ama ha ka yimaado dowlad deegaanka DHS ka yimaado ama ha ka yimaado waxa weeyahan meel kale in oo hawayaan oo midnimada oo xoojiyo waan taan ku soo dhaweynayna walaalayaan maanta jazaakum allah khair assalamu alaykum wa rahmatullah waxaan rabaa inaan ku dhaho laba kelmo oo yar dowlad deegaanka anigu ugu dhigayay since 2014 ki waxaan tagayay dowlad deegaanka Soomaaliya ama Somali state ogaadeen yaan tagayay halkaas oo aan runtii wax dagay ba magaalada Godey ee gobolka Shabeelle dhulkii walaal yar waxaa ka dhacay isbeddel fara badan oo rabaa cawd inaan ku bishaareeyo isbeddeladaas farada badan ee dhulkeenna ka dhacay waxa ay la wadaa xogteeda iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda waxa ahaa wasiirada qiimaha leh halkan fadhiyo wasiir maxamed faatax maxamed iyo wasiir cabdirasaaq sheekh cabdiraxmaan ayaa xogtaan la wadaagi doona isbeddeladaas qof walba oo Soomaalina waxay u tahay qiime u leedahay waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo iminka mar labaad waxaan rabaa ninka ku xiga waxa weeye waa Cali Jaamac Cali Jaamac runtii waxa weeye Soomaali waa gudoomiyaha Somalia American Leadership Councils Cali walaal fali tafadal mashkuur bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa bihi nasta'iinu calaa amri dunyaa waddiin waxaan u mahadcelinayaa kooxdii iyo dadkii noo soo qabanqaabiyay xafladdan ku soo dhaweynayno madaxda sare ee naga soo booqatay dowlad deegaanka Soomaalida waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qayb galayaasha baada saxaafadda iyo marti sharafta kale oo ayaguna gobolada nooga yimid aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida la sheegay waqtigu uu kooban yahay waxa aan caawi u fadhinaana waa wax weyn baan rabnay inaan ka hadalno kulli wasiiradii baa naloo sheegay noo jooga la sheegay oo runtii ayagu isbeddelka iyo wixii dowladaana qabatay noo sheegi doona marka waxaan rabaa inaan boodsiiyo kelmad yar anigu dowlad deegaankaas wax badan baa ku noqday dowladihii tagay iyo hadda joogtaba
توكي سنة ولا رسول في لحجر بنتجي مركا أول واحد ربينا دول الدجان كيسبدل كي يوصيد وياه كشيء كيو لكن هذا تكتيك بسوكو بهيا ولا ليال هرتا دول الدجان واحد لطيمد يسبدل نبقى وأن الله فيلن كرين مالكي ومصطفى مدحوينها الدول الدجان كو حلك قبتي مركي كوبات وهو بدلي مقعي وبدلي أو أول واحد يجري DSI سومالي إيطوبيا سمتي وحنا كنا جي سومالي استيت وحكي شيء إسلوي قبل بدلي وحي هيد علنك أولي بالقطة ركيشة تجلس لها إسكو أنشاها الله والله دل بموتين هيا أي واحد ضد كده حيا أنت أكو ما كينه إسبدل كوسي سعودي رنتي هذان إلى هذا أنا تجتان كي إن حكم كمركي دولدان عصب التميد هل سنة كهروان تجي مجالدة إن هذا كهرو واشي جي هوتيل نقبل إياه والله بدك بقها وقوينا أسيأس ليشري وهوتيل عصر ويا قرب تشوق ديوت أين ستيب ليشري لكن ما أنتي هذا تكتي إكتو روحنا وين كومن تكتي هوتيل كاسي لا يميل كهرب منك سكوي سهيد تولير واحد موديس ولا حيس الله ببورود بأمو غنيسي لكن ما أنتي تكتي بل عيد واحد اللي لفعيس الله قبحي أقول كذا ندعك الغفر بيحبي قارتي نسمها يو هاد سرها كدسن واحد صو حسابي كرمها واحد رواينا حصول نصر قبل اللي يرهدو وعاوني في الإذاعة الملايين هيو وري كولومبوسا وأيضاً هوتيل هذا هو وين مجالس إسطنبول كرديستي دت بدن إلى بقول كنت جار هي أنا شغال سيسي دت كرير كولومبوس يدت كقول شو كتير وحن هو باقي إن النصر وكل النقدان وود كده بقول نقد مجال هذا مركا هدي وده دولة يعني مركا واحد وحكبت ده شيء أمن متشرين أمن هدو تشرين الدغال متشرو دولة يعني مركا أمن وحكبت ده شيء واحد قب عيد غاليه دولة دكان كواحد أشغيل أفرد كذوت شن كذوت يجونا واحد وهذا كان إلى بقول مليون بين سبلاي كريان وقتها إذا بأرد هيو مركا هل دقيقة يقدر لو يسبدل يسبدل حاجة أمانك دغالها وحبرشلا عافماتك أيو لي يد مدحوينها عصب وعنا دي كرا ومدحوينه سنة كأجيس كأفريقيا وعن هذا سؤال وين يا ولاركي حسن داري حسن داري وحوي وقدميها قبل كان مقالة كولومبوس أو هاي سومالي دم دبدم بوها أنا وشخصيا وأنا غنا صاحبنا وأنا هاي إن الميزان إما ذنبا وحبري جامعة وبسيو حكومة الجري إن هذا في عانه ونقصان وحب وضدك أقبتان وحي وحبضان وقدوميها ضدك أقبتي أو آدي آد أفر وبضان حسن داري إلى سدوي إن شاء الله تفضل قدومي جال قدومي سدوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم مركو وهو الرئيس إلهي وأنا مهنا غينا سكايا كاني وعاف ماذا نوقبنا سكايا كاني هلكن marka labaad waxaan rabaa anoo ku hadlay magaca jaleeda Soomaaliyeed inaan ku soo dhaweeyo Ohio labada wasiir Maxamed Faatax Maxamed iyo Cabdirsaaq Sayid oo runtii nooga yimid gobol muhiim ah oo taariikh ahaan muhiim ah jiritaan ahaan muhiim ah maantana ah meesha kaliya ugu muhiimsan oo amagu wanaagsan oo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin marka waxaan leeyahay markuu horeys ku soo dhawaada waxyaalahan xusuusta waxa kamid calankan maalintii ugu horeysay wuxuu ahaa 1977 kii ayadoo October la marayo baa waxa watay dumarka Soomaalida waday dumarka watay iyagoo ku heesaya Soomaali gobnimadoonku guuleysanaya iyadoo magaalada Jigjiga 77 September 19 kii baa Soomaalidu ka qabatay markii Mingistay xukunkii dawladda Itoobiya ayadoo Jigjiga la haysto 20 beri ba calanka isaga waxa wata dumarka Soomaaliyeed oo Oktoobartii maray oo maalintii ugu horeysay way calanka arko haddana mar labaad waxaan arkay calankii inta la bedelay nirig iyo geel uu ku misawiran yahay waxaan ugu mahadnaqayaa inkastoo ninkii ugu horeeyay uu hadalkaa yiri waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha cusub markii la doortay intuu Addis Ababa tagay Soomaaliya toos la qaaday calankana la bedelay oo laga dhigay calankii Soomaaliya ay lahayd taas markaa aan dhaafo taariikh ahaan mar rabo inaan wax kala ka hadlo wasiirada waxaan sheegayaa magaaladan waxa ka mid ah magaalooyinka dadka Soomaalida ay u soo qaxeen oo yimaadeen
waxayna ka mid tahay meelaha ugu horumarka badan. Dad badan oo istaadi sameeyay oo aqoon leh oo economic dhaqaalaha ka sameeyay, si kastaba ha noqoto, Columbus waxay noqotay magaalada ugu dhaqaalaha wanaagsan dadka Soomaalida oo adduunka ku soo qaxay oo dadka ugu dhaqaalaha badan ay ku nool yihiin. Marka waan u mahadnaqayaa state-kayaga iyo dadkayaga dadaalkiisaba. Intaa marka la dhaafo, dhulkan nimankaanu ka yimaadeen wasiiradaahu yaa yaqaana, dhulkaanu waa dhulka ay ka yimaadeen dadkii Soomaaliyeed oo gabi jiray taariikh ahaan. Raagowgaas ka yimid Sayid Maxamed Cabdillaxasan ka yimid, Qamaan Bulxan ka yimid, taariikhda Soomaaliyeed meesha ka timid weeyaan. Gobolkan wuxuu kaloo caan ku yahay, oo runta marka laga hadlo Soomaali waxay tiraahdaa gobonimo u dabaaldegtaa, waxaa le gobonimaa loo dabaaldegaa. Xamar iyo Koonfurta markii Talyaanigu haystay, maalin dhagax tuur uu ka dhacay unbaa laga dagaalamay. Waqooyina waxa weeye Sayid Maxamed Cabdillaxasan baa 21 sano ka dagaalamayay. Laakiin galbeedka Soomaaliya, dhulkan ugu jira Soomaali galbeed ama maanta deegaanka Soomaalida, intee qof oo Soomaaliya baa ku dhimatay, intee qof baa naftooda ku weyday, intee u dagaalantay, intee xorriyadooda. Calankan kuma imaanin, ciyaar kuma imaanin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda maanta xukunta. Waxaan rabaa inaan u sheego wasiirada, waan ka codsanayaa si official ah, waxaan casumayaa madaxweynaha deegaanka gobolka Cagjar inuu noogu yimaado Columbus, waan ku casumaynaa. Waan ka codsanaynaa inaad fariinta naga gaarsiisaan. Annagu haddaa halka joogno, Broward baan idinku nahay, waana idinku mahadnaqaynaa shaqada qabanaysaan. Hal arrin baan rabaa inaan u sheego oo kaleeto. Gobolkaas waxaa dega dadka Soomaaliyeed ee 5 Soomaaliya, qabiil Soomaaliyeed aan degan gobolka ma jiro, meel kastaba ha ka degay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay fiiriso, hoos u fiiriso. Waan ognahay waqtigu waa cusub yahay, dowladdu way cusub tahay, dhaqaaluhu waa cusub yahay, gobolka oo dhan waa very volatile, waa gobol la isku haysto, problem ka taagan yahay in ay dadka Soomaaliyeed kulligood hoos isu eegaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, maadaama ay waqooyiga colaadii Soomaaliya oo jiri jirtay oo Itoobiya Soomaaliya ka dhexan jirtay, colaadii waxay u wareegtay waqooyiga, u wareegtay Suudaan ha noqoto, Itoobiya, Eritrea ha noqoto, Tigray ha noqoto, colaadii Ilaahay dhinacaas buu naga qaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa in sidaa lagu sii wado, colaaddu naga fogaato. Waxaan kaloo codsanayaa haddii in la tashado oo midnimada Soomaaliyeed oo dadko dhan la tiriyo, ummad culus baa waddanka degan. Gobolkan waxaa degan ugu yaraan 15 milyan oo qof baa degan, dadka Soomaali ugu muhiimsan baana degan. Waxaan rabnaa u hambalyeynaynaa qiimihiina aad leedihiin, waxaan u hambalyeynaynaa dagaalka u dagaalanteen, waxaan ku codsanaynaa inaad sii wadaan horumarka aad wadaan. Waxaan raacinayaa dadka Soomaaliyeedsan ogeyn, SWL oo horeysay Soomaaliya waxaa lagu aasaasay jigjigaa lagu aasaasay, waa inaad ogaataa taariikhda meel loogama dhaco. Sidaa daraaddeed gobolkaanu qiimo inoo leeyahay, aan kor u qaadno, aan ka mid noqonno. Ayagana waxaan leenahay, waxaan iyagana ka codsanaynaa inayna marti qaadaan saan meesha u tagno, annagana experiencegana wal sheer gareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u yeerayaa haatanna insha allahu gabar magaaladan aad iyo aad ugu qiimo badan, hooyo Soomaaliyeed ganacsata ah, active ah oo dadkan arfi dadkan maxaa la yihahdaa u ololeeyo mujtamaca aqooyahana oona saaxiibo goonina aada u fiican baa jirto. Waxaan soo ila soo dhaweeya walaasheen farxiya Khadro Maxamed Shire, ila soo dhaweeya insha allah. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, good evening. Wasiirada martida noo ah oo ka socda Somali State, dignitariska madaxda gobolka Ohio, aqoonyahanka gabdhaha iyo wiilashaba leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ina soo gaabiyaa lagu balamay runtiina, markii dad saan oo kale ah oo meel muhiima ka imaadayo weligeen aan jeclayn inaan kulanno, markay noo imaadaan inaan hadalka soo gaabina waa wax adag. Marka taariikhdii waa laga sheekeeyey gobolkan Somali State lagu soo gaabiyey hadda, laakiin waa gobol taariikh dheer Soomaaliya ku leh, xidigta 5 gees ah, meesha geeska Afrika aan ku leenahay, gobolka ugu muhiimsan oo Soomaalida oo dhan wadnaheeda iyo beerkeeda ah, halgeenka Soomaalinimada oo dhan ku xardhan, waa aad baa looga sheekeeyey. Magacyo badan uu leeyahay sida dadkii iga horreeyay sheegeen, hadda waa Somali State, waxa waaye Soomaali galbeed, Soomaali deegaankii Soomaalida, reserve area, colonial term waaye, ogadeenya intaasoo dhan gobolkaas waa loo yaqaanaa. Waa gobol Soomaaliyeed, wax kasta oo gobolkan uu soo maray taariikhdeena ahayd, aniga waxaan kusoo koray ayagoo gobolkaas la raadiyo oo maqan yahay oo nala aaminsiiyey inaa maalin uun heli doono. Heese loo sameeyey
هدي أنا نوكي جو ليك وقفل دقين إيه سومالي كمان دالن إيو نينكي دلي ولا الكل أنا جنوا نو دلي أنت بدهم حد سعودين قبل كان وحن هذا فرح سنة ما شاء الله دقي قبل كان نوصل دقي استيبيليتي لقى أوري ليدرشيب حد كجرو سومالي دكتور وده قناع ذي مردم بقى على الرياضيين oo meeshiisa asagoo ah oo federaal Ethiopia ka tirsan inuu hadana degan Soomaaliyeed yahay calankiisii lagu xardhay calankii shirka Soomaaliyeed waxaan u maleynayaa halkankaas dheer oo soo maray ciilka aan u qabnay hadda waa ka samir karnaa waa ku qanacsanaan karnaa waan ku faraxsanahay leadershipka hadda jira ee Soomaalida degankaas degan oo dhan inay intaas ka shaqeeyeen waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweyne Mustafa waxaan la kulmay last year dhamaadkeedi Djibouti aan kula kulmay shirban ka wada qayb galnay in heritage institute ay keenan oo looga dhigay title looga dhigay the turbulence of the rich oo leeyiri richinki turbulence iyo waxa ka jira ee galgariir siyaasadeed marka Soomaalida richinka degan oo dhan Ethiopia degan tan Kenya Somalia Djibouti kulli waa la isu keenay madaxdii ugu sareysa timid oo meel walba intaas oo shantaas oo dhan ka timid madaxweynaha cajir ku jiro waxaa la yiri marka turbulence ba dhacay state-kii uu gargariiray shanti Soomaaliyeed awl Soomaaliya u baa dib u ka jiray hadda Ethiopia dhibaato ka dhacday marka Ethiopia la dhibaato ka dhacday waxa loola jeeday dagaalkii Tigray ka socday marka Soomaalida Ethiopia maxaa u dana gobolkaas sidoo uu noqonayaa ayisu qaar waxay qoriyeen aqoonyahan Soomaaliyeed iyo qof walba oo dadka siyaasada fiiriyo waxay qoriyeen aabi oo carar Mustafa oo ka sii daba carar nimankan way dhamaadeen waxaan jeclaaday madaxweyne Mustafa siduu meel adag u dhigay xaaladda gobolka Soomaalida Somali State oo ku sugan yahay markii loo fiiriyo dagaalka Tigrayniga ka dhacay wuxuu yiri dagaalkan Tigrayniga ka dhacay ma quseeyo state-ka Soomaalida Tigrayniga waa state up north ku yaalla anagana waxaan joognaa east waa niman ku soo duulay federaalka Ethiopia ayagoo doonayo gariid ah kaligood inay xukumaan federaal Ethiopia oo dhan ba iska celinaysa anagana qayban kana wax Mustafa ka carraayana ma wax aabi ka carraayana ma marka waxaan jeclaaday sidaas oo u dajiyo ugu waramay Soomaalida potential state kan leeyahay inuu yahay state aan dagaal Tigrayniga ka dhacay aanu qalqalinaynin ciidankoodu inuu dhisan yahay dhaqaalahooda iyo awooddooda dhaqaale inay meesha ugu sareysa marayso aad iyo aad ayaan ugu qanacay waa ka xumaay barso hore inaan kugu dahay marka ma soo koobi karno walaalahay wasiirada soo dhawaada Columbus waa la sheegay waa meel hospitality fiican leh oo Soomaalidu aad dadka u soo dhaweeyso aniga caawa waxaa sharaf ii ah inaan dadka arko madaxa Somali State asyaang bars gobolkaas aan u weynahay hadda waa ku qaracsanahay mashaallah Dr. Raisa Khadra gabar fiican oo Soomaaliyeed oo Soomaalidu ku weynta weeye waxaan rabaa inaan u sheego wasiirada martida noocay caawada qiimaha iyo qayaha badan jaalayaal magaaladan Columbus oo ahay waxa degan dadka waa the second largest home for the Somalis in the North America waa magaalada labaad oo umada Soomaalida guri u ah waxa dhigato ilaa iyo jaamacadaha hadda oo sii kala tagu weyn aniga ka shaqeeyo iyo kuwa kale ee xarad kale ilaa iyo in ku dhow 700 arday oo Soomaali arin aad iyo aad ugu farxaway in badan oo halkan waxa iga muuqata waalidiin ee caawada oo runtii ilmooda wax u dhigay waxaad moodaa marka gobolkan inuu yahay gobol barakeysan sida ay dad badan ka codsadeen waxaan wasiiriyaal idinka codsanaynaa in madaxweyne Mustafa Cagjar uu noo yimaado oo aan marka arrimba uu ku farxo u kaarka insha Allah idinka codsanaynaa arrintan naga gaarsiisan waxaan mar labaad sii wadna arrimaheenni walaalayaal waqtiga aan noo ilaaliyo haddii Ilaahay ma dhihin waxaan haatan u jeerayaa walaalkeen Haaji Maxamuud Nuur oo gudoomiyaha xisbiga la magacaabay tala wadaag Haaji Maxamuud Nuur soo dhawow waqtiga waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa halkan isugu wada nimid annagoo la jaanqaadeyno soo dhaweynta walaalaheena qiimaha iyo qayaha badan leh ee safarka dheer aad aragteen noo soo maray run ahaantii waa shay cajiib ah wasiirada walaalaheena run ahaantii sida aad maqlayseen waxaa laga soo sheekeeyey taariikho fara badan oo aada u dheereeyo war doonaya inaan ku sii laabto taariikhdaas iyada ah balse markuu horeys waxaan u mahadcelinayaa dhammaan walaalahan dhinac iga fadhiyay soo wada eegayo sharafta iyo qiimaha caawa halkan maamuuska leh ee noo sameeyeen
qaasada waxaan halkan uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaal shaqaalaha iyo qaybaha badan ee ugaasyada uqaalada garaadyada oo dhammaantood iyo aqoonyahanada iyo wadaadadaba waxaan idin leeyahay dhammaantiinba farxadda aan ugu dabaaldegayno kula soo dhoweynayno walaalaheen maxamed fatxi iyo cabdirasaaq sayid runtii waxaan filayaa waa xubin ka mid ah xubnaheenna waxaan la soconnaa ama aanan ka warhaynaa waxaan ka warhaynaa ama aan la soconaa taariikhdii soo jireenka ahayd ee aan ka soo marnay dhulkaas iyo xorriyaddiisa run ahaantii xidigaashan geeska ah geeska ugu muhiimsanaa ayay tahay middaas iyada ah waxaan kaloo aada iyo aada ugu faraxsanahay walaalaheen sida ay noo qiimeeyeen ee barnaamijkan ee tala wadaag ee noogu yimaadeen ee hadda caawa ay ugu fadhiyaan inay talada nala qaybsadaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay soo dhowaada walaalayaal ku soo dhowaada kolombaso haayo ku soo dhowaada gacmo furan ku soo dhowaada qalbi nadiif ah waxaan kaloo tan rabaa inaan walaalaha ku dhiirigeliyo insha allah biidnillaahi kariim sida aada maqlayseen fariinteena qaada gaarsiiya dadkii iyo dalkii aan idinku mataleyseen ee xubin ka mid ah inay joogaan kolombaso haayo xiisad been weyna looga haayo insha allah biidnillaahi kariim walaalaha halkan fadhiyo dhammaantood waxay idin mas-uuliyaddooda idiin saarteen inaad naga gaarsiitaan salaan iyo ducaba oo kale waxaa kaloo idinka codsanaya inaad naga gaarsiisaan inaad noo ogolaado madaxda idinkoo kale ah inay booqashada nagu soo fadhiyaan waxaan filayaa walaalkii waa dhinac taagan yahay insha allah biidnillahi alkariim waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad hadalkii hore loo yidhaa noo ahaado waxaan hadda soo dhaweyneynaa sidoo kaleeto abdulqaadir xaashi fish soo dhowaal oo ah nin u tartamay madaxweynihii hore ee soomaaliya iyo u tartamay madaxweynihii u tartamay waana nin ganacsado aad loo yaqaano inkastoo abdulqaadir guleysin haddana waxaan rajeynaa mustaqbalka inuu noqon madaxweynaha soomaaliya fadal mashkuura assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa ilaahay mahadiisa weeye xafladan quruxda badan caawo halka lagu soo abaabulay aan kusoo dhaweyneyno walaaleen maxamed iyo cabdirasaaq waxaan leenahay soo dhawaada magaalada columbus waa magaalada labaad ee jaaliyadda soomaaliyeed ee north america ugu badan tahay waxaa degan dad aada u tar badan oo qiimo badan leh waa magaalo aada iyo aada rool weyn ka ciyaarta waxyaalaha dalka iyo dalka danta diinta kulli lagu horumarinayo waxyaaba badan bay madax badan bay soo dhaweysay oo madax ka noqotay dalka soomaaliya waxaan labadeeda minid aan jeclaa fursad uga qaato waxaa weeye inaan taabto gobolka aad ka timaadeen aa mathalaysiin ee soomaaliya anigu weligay ma tegin laakiin waxaa igu horreysay aan tago waxay ahayd 2020 waxaa aan ku tagay anigu flightkan ku socday liga reebay nairobi inaan aadi waayo ay noqotay inaan sababa tagma markaasna jigjiga maro marka jigjiga markaan tagay aad baan runtii cabaar iskula hadlo waxaana ihahe soomaalida aad ba u dhacan tahay dhulka inta la ego quruxdu haddiina laga dhacay waa dhacannahay runtii marka waxaad moodaaba soomaalida sideedaba inay si u nasiib daran tahayba waayo dhulkan sidii markii hore lagu bixiyey markaa taariikhda dib u fiirisid waxay ahayd oo dhul aan haysan karin oo noqon lahaa dhulka NFD sidoo kale dhulka aada markaa fiirisidna waxa weeye soomaalida degan intay la eg tahay dhulka ballaciisa yacani jamhuuriyadda ka weyn yahay dhulka hadda lagu tilmaamayo maxaa la horinayay dhulka gobolka soomaalida ee ethoobiya marka waxa weeye waa dhul barwaaqo badan oo qurux badan oo dad aada u tiro badan soomaaliya degan yihiin waxaad moodaa somehow in aan ummaddeenna dhinac ka habaaranahay runtii markaan isu shagno waayo waxaan isdhahda mararka qaarkood markaan keliga fikeri waxaan dhahaa talow 91-kii markii ethoobiya burburaysay haddaan anaga burburi lahayn aan dowlad xoog badan lahaan lahayn soo ma dhici lahayn aan dhulkeenna qaadanno annagoo dagaal gelin maaragtay fursad weyn bay ahaan lahayd laakiin waxay noqotay markii ayadu burburtay annaga noo burburnay marka waxay noqotay meel haddana laga soo bilaabo 00
marka sidaas daraadeed fursada laakiin dareenka wali waan qabaa in shan Soomaaliyeed hadduu Ilaahay yiraahdo aanu mar iskugu midowno ummad Soomaaliyeed ay dhulkeeda hanato ay dowlad rasmi ah ka dhisato ay Soomaaliya oo dhan maaragtay ka taliso dowlad Soomaaliya oo quwad badan waayo runtii ummad Soomaaliya waa dowlad ummad waxa way quwad badan marka hadda fiirisay ganacsiga East Africa qabsatay ama Afrika oo dhanba marka waxay qabsan kartaa siyaasad ahaan geeska Afrika way qabsan kartay laakiin waxaan la'aana waxa way madax isu wada keenta oo ummadaas danaheeda ka wada shaqeysa hadda gobolkan sida caalamka nooga muuqda wax badan caawa la xusay runtii talaabo fiican way aad baan u riyaaqay runtii dadkii waxaan ahaa aad u dabaaldegay markaan arkay caalamkan caalamka Soomaaliya ka dhex muuqda oo muujinaysa lahaanshaha Soomaalinimada iyo midnimada Soomaalida inay weli ku dareen garanaya marka madax noocaas ah inay noo fadhiido jigjig waa runtii waa waxaan ku faraxsanahay aan ku rajaynahay inay dareenka Soomaaliweyn ay nala wadaan oo meel weyn maalin la wada gaarsiiyo hadii Ilaahay yiraahdo waxaan jeclahay ina halka ka xuso hal codsi caawo oo ah ummad Soomaaliweyn oo dhan ku socoto taa oo wax weeye siyaasiyiinteena iyo ummadeena annagoo kitaabka Ilaahay aan been ka sheegnay oo maanuuba ku dhaarno misna ma heli karno inaan ugu darno aflagaado iyo maanuuba kaftan been ah waxa weeye waa mid general aan ku saabsanayn gobol gooni ah ama dad gooni ah waa ummada Soomaaliya oo dhan bay ku socota waxaan jeclahay fursadan oo meediyada la wada gelinayo inaan ka faa'iideysto in laga waantoomo kitaabka Ilaahay oo kaftanka laga dhigtay waxaad arkaysaa nin dhan ama gabar dhan aayad quraanta soo qaadato dhahaysa qabiil ku amaanayso aayadaha Ilaahay bedelayso waxa weeye in kitaabka Ilaahay la xushmeeyo waayo qof ummada haday diinteeda dhumiso ay xushmad u hayn weyso de ummadu waxaan ka nahay maba jirtaba marka waxa weeye taa fariintaas kulligeen caawo inta fooda fadhida oo mas'uul naga saaran hadduu Ilaahay yiraahdo in laga waantoomo hadda siyaasiyiintii baa xataa noqotay inay ku kaftamaan ay dhahaan faataxa laguma bixinayo barbarnaas laguma bixinayo laguma soo celinayo wax lamid a rag madax ku hadla waa jireen marka waxa weeye haddana weli way socotaa marka taa waxa weeye waa inaan kulligeen is wada gaarsiinaa diinta Ilaahay inaan xushmeyno aan u soo noqono hadduu Ilaahay yiraahdo sidaas daraadeed waxaan mar kale jeclahay inaan martida sharafta iraahdo soo dhawaada waxaan rajaynayaa insha Allah mar kale idinkoo ma aragtay madax kale oo ciidada imaaratay gobolka socota noo wada inaan noo timaadino mar kale Columbus idinku soo dhaweyno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idinku waad mahadsantihiin waa ka gaari badmaajada marka hadda waxaan soo dhaweynayaa gabar kale oo ayna Soomaaliyeed oo runtii aqoon yahanada oo da'yar ma garanaysaa dadkan aad wax ugu tarto oo activist ah waxa weeye walaashay Kowthar Muuse Kowthar waa soo dhawo bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat in haddii qeybra la isiiyay dimalaha in waxa ku faraxsanahay runtii caawa halkan ina imaaday oo aan ma taqaanaay wax ka soo dhaweynaayo labada wasiir aan u maleeynaay in anaga iska kinso keeno anigana waxaan wax ka soo bartay Suudaan marka waxaan leeyahay soo dhawaada ku faraxsanahay sidoo kalena Soomaali ahaan gobolka aan ka soo jeedo waaye marka waxaan u maleeynaa farxadan caawa aniga gaar ii tahay marka runtii maadaama hore looga hadlay taariikhda gobolkan uu leeyahay saameyn badan uu leeyahay history fiicana uu ka soo jeedo ay leedahay ay kamid tahay madaxweynihii maxaa ku dhahay halgamaagii Soomaaliya soo xireeyay Maxamed Sayid Maxamed iyo kuwo kale badan aan runtii hadda halkan lagu soo koobi kareynin waxaan aaminsanahay maadaama halkan ka soo jeedaan adinkana oo haya oo midna imaanin in maaragtay focation oo midna imaanin waxa u wada imaateen wada tashi iyo wax qabsi oo haya Soomaalida degan oo Soomaalida ugu badan sida hadda ay tala sheegay waxaan haysanaa thousands of small businesses waxaan aaminsanahay shirkan caawa halkan la isku wada imaaday inay wax ka soo bixi doonaan wasiirada waxaa ka mid ah wasiirka dooxaha iyo biyaha waxaa dareemaysaa inay tahay xaalad sensitive ah oo boos runtii muhiim ah oo runtii u baahan waxqabad inay tahay waxaan leeyahay halala shaqeeya wasiirada diyaar baan hay insha Allah garab baa idin siinaynaa sida hadda ay sheegayba ganacsatada marka insha Allah waqti badan ma jiro waa faraxsanahay ku soo dhawaada Columbus oo haya insha Allah waqtiga maadaama uu gaaban yahay waa idin fududeynayaa wa mahadsantiin wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo anoo waqtiga xafidayo abukaate cabdulwaaxid cabdulwaaxid waan aan saaxiibanahay oo aada u wanaagsan runtiina siyaasi ah damac badan oo soomaaliya kale inuu xil qabto marka dadka wuxuu ka mid yahay tirada yar ee macnaha leh magaaladan joogu ka mid yahay markaa soo dhawow walaal abuqaadir abukaate sheekh cabdulwaaxid hadalka waa yaraynayaa بعدما وقتي أن ربنا إلى نسين صاحب بدأ إنه يبيد لبا أرنين أو أن حسوسين هايو وضي عاشا صماليا باك ان فوث بيا هايدو مر دالة رادية يمر إنه بربر ريو إنه هاين مشكلة دي ريجن كنا وهونا في أفريكا رونتي مشكلة صمالي أي صلقوا هايدو مشكلة ديدو و dalka aan haysano iyo waxaan islahayn tiradeena waa rijinka aan ugu weyn baan u maleeynaa dadka Soomaaliyeed Suudaan baan u maleeynaa waagaysa kala go'in baan ka weynaan kirtay baan u maleeynaa iyo Nigeria hadaanan si kala u khaldanayn dad 20 milyan 30 milyan ah dhul intaas ay haystaan runtii ninkii cadaanka ahaana waa la adkaatay dadkii dariska ahaana culays bay ku ahayd iyo muuqato runtii shan Soomaaliyeed oo runtii waqtigan hadda visible ah oo waa isku daynay laakiin inaan la noolaano runtii dadka regionka ana waxaan qabaa inay tahay very important hadaynu midoob weynaynu siyaabo kale u midowno ama dhaqaalaha iyo soo socodka iyo taranka runtii ina taas waa haysaan sida hadda ii muuqata actuary saaxiibadiisa qodobka labaad waxa weeye qodob runtii aanu aanad u daneynayo oo ah nabada waxaad mudda culayska inaad saarteen gudaha interiorka jigjiga iyo zoneeda anuu waxaan in horan lahaa maamulka gaar ahaan gobolkan la yiraahdo ceelgaab oo runtii dhul xoolaad fiican ah dhul lagu nool yahay maray hadda baah gareen wasiirka ahna inuu kasoo jeedo dhulkaas inta badan runtii dhulkaas waxa ka jira runtii shaqaaqooyin baa ka jira nabadgelyo darra ah waxaan aad idinku adkayn lahaa ma aan markaan qabiilka sheegayo xumaan ma ahan ceebna ma ahan laakiin inay gaar u taabataan rabaa asagu u dareemo runtii rijimku kasoo jeeday dadka isku leenaya halkaas idinka dawladdu ah haddii isku daawataan runtii waxa weeye eroding bay gudhiina ruuxiisa in ku sameeyneysa dadkaas inaad degmooyin siisan inaad maamul siisan hubkan maanta waxaan gala taleefan hub lagu gadaayo oo dhulka runtii dhulka ku saabsan marka in runtii laga shaqeeyo shaqaaqooyinkaas haraalayaal iyo dhulkaas aad ku uga socotay anuu malee dad Soomaali ah la cisho laakiin inaad nabad ka heshaan oo xal ka heshaan oo dowlad u noqotaan yaa runtii dadka la rabaa dhulka Soomaali Ilaahay baa leh Soomaali buu u dhaxeeya laakiin dadku in is joogo oo haddana la isku daawado runtii garma waa soo gabagabeynaya oo fuud soo dhawaada wasaaraha aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhawayno salaamu calaykum inshaallahu abdulqadir timajal soo dhawaabo abdulqadir timajal waad baadi salaam aya marti sharafka iyo dadka mas'uuliyiinta gadaalkayga fadhiyana waa salaam aya wasiirada ugu horeeyaan waa soo koobay laba erey baan oranaya maxamed saalax waa soo wacay waxaan rabaa inaan iraahdo waqtiga noof seef garayo iga saar lak telefoonkii buu bedelay inta kala maqnayn markay iga raalla ahaada ma aragteen qoladii la joogtayna waxay yiraahdeen may waana yaa aan horta waxaan rabaa inaan wax yar ida yiraahdo xafladda soo kulliganaanu nimad kuma faraxsanin xoogaa caajis baa idinka muuqda marka maxaa jira sacabku waa yar yahay dadku waa hurdaa xoogaa macallim wadaadka miya muusigi iyo dhaantadii iyo dadku macaraysan yahay maxaa si ah maxaa khaldan maanta ka cudad daaran wadaad haynoo ugu dhiibanaa mikrofoonka sheekhi baa loo dhiibay xaaladii yaa iga raalaada kaftaw halo ma maqlaysin marka anigu soo koobaya arinta waxaan rabaa hadalka murtidiisa waa la yiri waxaan rabaa si diiran loo tooso oo martida si fiican loo soo dhaweeyo oo gabadha kaliyeed xataa markay hadlaysay walaashay sacabkeena aad baan u saluugay xoogaa
واجعل خضر صعب كم بدن أنت اللوس والدوية مركينا كل سوا واجعل صعب كان ما قرأت أنت أصلاً نبى دو صعب سن كبر صعب نصه هدي ما قبلني سمع واجرها الآن سير تعزوا كفتر إن وسير الرسول دوية ورجال أنا وقف وكان ميو وحن ربع ومت الصومالات إن اللو ذا جو دولة دكان كنا اللو ذا جو مرحونا أنا قارهان هذا كورن حفلة واقبنا رقم على عليه سيدي أبو تاجرتين الصومالي الله دجال لك الشباب كا تلعب ده أتكا قادم إلى الصومالي جودي هذا أت إي أت إي أت بنا كنا مع العلم يا رنتاس دولة دكان كنا مع العلم نساء أت إي أت بنا وحط فرتين الباب الأولى دجال لك الشباب كا أنتي مع العلم يسودوين يا مرتجلين وهراء اللويري وحنكون رعسنا أنتي هلك كهذا شيء سودوين تينا واسلقبنا انت اصلا لمنا رو هايان هاي ما كلا غيب سمين قوانا دي هالكا نغسو لغسو جديه بان رأسان هاي وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله خاطر فنو يريا الشيخ اما ابو كاته قرين مهدي رسول الله ان شاء الله انتو ما دي سوى سؤالو سيدنك ايوا افور جاي وحوي الوداد وهي هذا اوغاو قربات خصوماني انا علومك عيدك علومك ماها بركا سلام الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أرتو مركور أبو كاتم معه لويرنا معه تواك عذر دارنا ولا ليال أنا وحنك غيب قال الشر أي لوضن وزير إن اللي أي تشوغين أو كي يعلم مقالة مركي حفلة دي حرية الله وقبطي مقالة منابوليس قبل من السورة runtii soomaalidu waxay tiraahdaan nimaad saacad ku baran weydii sanad kuma baratid waxaan oo yimid laba wasiir oo garanaya dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya marxaladii uu soo maray taariikhiga ah garanaya wixii hadda isbeddelay la sameeyay ee xukuumadoodu sameysay intii hadda Mustafa uu xilka hayay garanaya meesha ay higsanayaan iyo meesha loo socdo aad يا آد مدح بلان وصوماليات بان شرك وذاك قيب قلي قوفكم مركو وحو كهدلا يا قران ايو و اما هانو غطو مارتي سبجك مادر اكسبرتيس يو وحا مركا مادادا وكهدلا يو اما باقران انفرميشن كي هورا يا تاريخ دي هورا مركو قران ايو وحو سمعي يا مارتي وكتل مامي يا دادك قلي لبدن وزير وزير مارتي محمد فاتح محمد وزيركا دحوينك يو ورابكا iyo عبد الساق شيخ عبد الرحمن سيد مدحوين كحجينك مارتي مدحتوية ذا وزير كحجينك مدحتوية ذا حلاي هاي هنتي واتكتل ما منتين مدحدي هوري نوعي ما انترتي وحدنتين نمان عنوان سيجارة انك سوينا شخصيا سوء اقون وركع عن كها ايو هولها اتقابتين لبدينا اما وزارة بيها هنقطة ايو دحوينك اما madaxtooyada ee wasiirka xigeenka shaqada uu ka hayaa noqoto arimo badan oo aniga waliba gaar ii taabanaya iyo deegaanka aan ka soo jeedo ayay qabteen oo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin waxaan rabaa dhowr daqiiqo in aan ku soo koobo aniga waxa ii muuqda deegaankan horta aynu ka hadlayno weyn isla garayna waxa uu yahay xasan dheer aan aad uga helay hadalkiisa inkastoo magaca loo qariyo xasan umar baa la yiraahdaa waxa wa degan marka baaxadiisu ay tahay 328 kun iyo 68 square mile mile oo laba waxa la square kilometer square kilometer wa degan la leh xuduud aad u dheer Soomaaliya oo ay tahay maaragtay inuu yahay maaragtay 1648 dadka ku noolna sidii la sheegay 12 milyan dad ku dhaw inta la garanayo la tiriyay way inta aan la tirin miyiga jirta kuma jirno deegaankaas waxa degan sidii la sheegay waxaan Soomaalidu maanta u taqaano 4.5 ama 4.5 waxa muuqata marka sida dadku arkaan iyo perception ku sida uu yahay marka la qiimeeyo iyo sida ay dadka qaar u hadlayaan marka la eego in deegaanka ay ku jiro ilaa hadda wax la yiraahdo identity crisis oo dad badan xataa aysan wali fahmin xataa magaci la khalday madalan magacan kililka shanaad waa laga guuray lama isticmaalo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya la yiraahdo magacan ugaadeenya
ومجع تاريخي أو رجلبيت كونوا بحيان سوري وقادين كورا هذا رضي عقدات كما خلا لكن بوليتيكال وانسان صتيف هاد دارين لا يستعماله اللي جوع العلية وقاديني وقاديني مركب هرت عدنت تيجا يا مجع قبل كلية أصحنا ضدك الصوماليات أو دنا ويدقيني مر والبنا مال والبولة دقيني هنا غير باو بدا أنا مركب حنكوت هلا أين الصومالية إسلف هنو فإذا ذا وقبل كان أولي هي الدناها إنا جحران لما أنتين يينا نو أرق قبل قبيل جاري دقن يهي أما داد جاري ليهين قبل أردق ما الصومالية أو مقران إسا فإذا بدن إنا أولي جيسك أفريكان أولي ومد الصومالية الميلي تشوكتان أولي وانا ميل عدو الباد دقي كرتو كنا نولان كرتو كانا قنع سكرتو هل قضب وزير رضاق السيئة وحان أران لها أنا هذا الكب حيا إذن كلفتي إنه فرين تا قايب كان نقطة محايا لي مركب مقعي بضن قبل كاللوغو يهرو إنتا كليا دباتا ضد بضن با لحانشيه قبل كاسكا ساري مركب مقعي دباتان لحانشيه ضد با اسكا ساري سياد رادة ضد كينا دقان كاسو تشيدونا أونرشيب كا إيو لحانشاها إيو وذا دقانانشاها آن إلالنو ضد كالصوماليات آن قبل كاو حبات آن إذا كده قنينة هفهمين ميلا إليهين أو قيمة بضان وقفة ديعين أي تهي آدي آدي آد بادو مهد سنتهين سوردو واذا وزير هذا كولومبسنا وحرون مدحوينة عدسي قالوا اتشاريين ونصوب بغضان عنوان أي ذي آدي آد بادو مهد سنتهين سيبان عبدالله عمله قول الله سلم سوردو رونتي اللي بقضب يعني جعل هاي إنن هل كان كتابته دلوع ده هذا الك وحاشيه ولا ليه هل كان يمد oo runtii si fiican u wada hadlay labada mid aan rabay inaan ka hadlo in Sheikh Mutara horu u yiri isdhexgalka bulshada ee midnimada Soomaalida waa muqaddas marka muqaddasnimadaas waxay ku iimaan kartaa isku socodka ee Somali state waxay tusaale u noqotay ragaan argagixisada oo wadanka dibtay in ay muddo kooban ku soo gabagabeeyaan gabagabeyntaasna waxay keentay in Soomaalida kale ay tusaale u qaadato Somali state oo dagaalkii Somali state ka bilaawday kadibna dhankan Hiiraan soo wareegtay iyo Galgaduud iyo Soomaali Galbeed dhanki Hiiraan insha Allah ay maxan ku raadaa mar dhaw la rabay in la gabagabeeyadana ragaan walaalahaana doorkii ay ka ciyaareen garab istaagay ee garab istaageen waruntii mid isdhexgalka ee Soomaalinimada ee xujineys ee warun dakada badan ay Soomaali ee uga soo degtaa Somali state ay ugu yimaadaan alaabada iyo waxyaabaha kale ku saabsan waxaan jecelnahay anagana dakadii ee adale mid ka soo baxday ilaa Shabeelle inay dhaxmarto gobolka Shabeelle aan tagno fair fair port ay noqoto in isdhexgalkii la zaaidiyo een umadina isku furanta ilaaha duu yiraado qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlo wasiirka waraabka ayaa nala jooga caawo in barnaamijyadan ku saabsan wadanka abaara badan ka dhacay runtii Somali state hadda waxa lagu tuhmayaa xogaha horumariyada ee meelaha qaar ka sameeynaan dhanka beeraha oo kale in baliyada iyo waxyaabaha ku saabsan een webiga Shabeelle iyo webiga maadaama wasiirka waraabka uu nala joogo iyo webiga Jubaba in technological advance ka iyo waxyaabaha ku saabsan wada jirka bal indhaha casna Soomaalida dhanka abaaraha iska wada kaashano oo isdhexgalkana meeshaas laga ballaariyo waa mahadsantihiin adalkan idinku ma dheeraanayo aad iyo aadan mahadinayo waa kaas haatan waxaan soo dhaweyneynaa insha Allah walaalkay Kumneyl Maxamed Cabdul Qadir oo noo soo dhaweyn doono wasiirada insha Allah Sheikh Cabdul Qadir بسم الله الرحمن الرحيم مركب غو رئيسا إلى أبا مهادس كاله وحاكرو مهادس كاله أخياتي سو أبا أبو شي شيركا سكون سو دبره دي وقت بدن قليه وويلل إيه قبل دباله متكمد شقالا وحولي يعي محمد لين يا وزير المركز السود ويو إن هاست علنكا لقادو إسلام مركان اللو يستعجو
aniga hadal badan igama furra meeshan inaan wasiirada soo dhaweeyo unbaa aan isi soo taagay. Runtii gobolkan laga sheekeynayo Somali State, aniga shaqsi ahaan waa markii ugu horreysay oon ogolaado nabadiisa, markii ugu horreysay wey noloshayda oo dhan. Sababta aan u ogolaaday baan wax yar rabaa dadka inaan la wadaaga. Caawa dalkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa u halgantay. Taariikhda qofka aan ogeyn iyo qofkii ogba reer Soomaaliyeed oon gobolkaasi dhibaato ka soo gaadhin ma uu jiro. Saa darteed Somali State Soomaali baa leh. Haddaan wax yar ku daro oo aan wax yar saddex jeer baan tegay markii heshiisku dhacay oo wadahadalku dhacay 2018 baan tegay, 2019 waan tegay, 2020 waan tegay. Oo hadda waxaan u maleyn muddaan sanad baan soo mooganahay. Runtii halkaas fikraddii markii hore aan qabay iyo waxa aan ku arkay aad bay u kala duwanaayeen. Marka ugu horreysa horta waxaad ku bishaaraysataan cudurkan Soomaaliya ka jira ee qabyaaladda Somali State kama jiro. Waxaa kaloo jira ummadda Soomaaliyeed haba yaraatee waxa weeye cadow fara badan oo muddo dheer ay la dhacdhacayeen baa ku hareereysan. Saa darteed dadku magaca Soomaaliga waa laysku hilbatiriraa, waana laysku tixgeliyaa, waana laysku martigeliyaa, waana laysku soo dhaweeyaa. Waa muddadii hore waagi hore aan dhalanay wixii ka jiray Soomaaliya ayaa ka jira Somali State. Waxaa kaloon dad badan u sheegayaayo qurbaha degan. Anigu 18-kii markaan tegay, markaan arkay sida ay tahay caruurtayda halkan waan ka raray, ilaa 18-kii ilaa hadda caruurtaydii halkaasi joogaan. Runtii aad baan uga helay, sababta waxa weeye caruurtii 2 sano joogtay ama 3 sano af Soomaaliga wax yar baan ka badiyaa. Run markaan idiin sheegay af Soomaali say u yaqaanaan maanta. Maxaa malka halkaa ka jira oo dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa dadka caruurta la dhibaataysan ama raba inay ilmahooda meel geeyaan? Waxaan u malaynayaa jigjiga inay tahay goob u baahan in la geysto caruur iyo faamili. 3 qodob baan marka anigu aan ku soo saleeyay. 1, Somali State diin aad u fara badan baa ka jirta. Sababta waxa weeye 6 sano culimmadii ka qaxaysay baa ku noqotay, waxaana laga abuuray macadiyo aad u sareeya ayaa laga abuuray. Waxaa kaloo jira iskoollo ku salaysan curriculumka dalka Kenya ayaa laga abuuray. Waxaa kaloo jira dhaqankii iyo af Soomaaligii oo aad u ah maaragtay waxa lagu yidhaaho afka qalaad rich. Marka intaas ayaan rabaa dadka inaan la wadaago si qof walba uu maaragtay bal meesha indhaha ugu hayo, gaar ahaan faamiliyada. Marka anagu sii dheeraanayna waxaan soo dhaweynayaa wasiirada Maxamed Fataax iyo Cabdirasaaq iyo Maxamed Fataax soo dhawaada Columbus markaa timaadeen. Waxaan u malaynayaa meel fiican baa doorateen. Madaxdu inta badan Columbus bay timaadaa. Qaar badan oo noo yimid oo ku barwaaqoobay oo haddana madaxda noqday baa jira oo kor u sii kacay. Marka waxaan soo dhaweynayaa madaxda. Waxaan idinka rajaynayaa in la istaago oo si fiican loo soo dhaweeyo wasiirada. Marka waxaan mikrofoon ku wareejinayaa Maxamed Saalax si uu ugu soo dhaweeyo. Mahadsanid. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dadkii shirkan qabanqaabiyey, arkaysaan qaar ka mid ah dhalinyarada da'da yar ee halkan fadhiiso iyo kuwa halkan fadhiyo diiday bay la arko. Walaalayaal, waxaan soo dhaweynayaa ila soo dhaweeya kama furan heestii biya la yidhaahda qaranka, heestii calanka. Waxaa anaga waa war heesta calanka noo saaran.
inay mid noqdaan hal maamul yeeshaan dastuur lagu hagaajiyeeshaan
luqadooda lagu maamulo ku shaqeeyaan ku noolaadaan laakiin nasiib xumo waxay noqotay dastuurkii wuxuu qorayay qowmiyadaha maamulkooda ahaa sidii loo baahnaa inaan loo dhaqangelinin la maamulayay oo loo madax banaanay inay maamulkooda inay qaataan sababtuna tiibee dhafay ahayd iyo qowmiyadii tigreega marka ka talinaysay dalka way dhaafeen deegaanka soomaalida gudihiisa ma ahayn soomaaliya dhibkay ku hayeen idin ma wad qari kartaan gabro ha noqdo hebel ha noqdo xuduudda inta laga tilaabo in muqdisho iyo baydhabi iyo garow iyo kismaayo iyo hargeysaba laga talinay marxaladda saddexaad oo tahadaan ku jirnaa 2018 ee bilaabatay waxayna ku timid kacdoon guud oo shacabkii la dulminayay ee ugu tirada badnaa waddanka gudihiisa soomaalida ay ku jirto inay xoogga saaraan in waddankan isbeddel ka dhaco shucuubtana xuquuqdooda ay helaan dastuurkana ugu yaraan suu qoran yahay la dhaqangeliyo wixii u baahan dib loo bedelana loo bedelo xilligaasna ay soo bilaabatay xorriyad ballaaran oo kacdoonka ku dhalatay shacabka oo caburintii tuurtay oo bedeshay isbeddel qoto dheer inuu bilowdo oo weli socdo oo baartigana ka midnahay uu hogaaminay haddaan deegaanka soomaalida u nimaadno dhowr arrimood iyo guud ahaan warbixinta deegaankeenna uu ku sugan yahay iyo dalkaba saddex qaybood baan rabaa inaan taabto midi waa midda amniga shacabka amni kuma noolayn 2018 wixii ka horreeyay deegaankuna amni kama jirin dhabta marka loo hadlaa ma urur dagaalamay ha noqdo ama nidaam dowladeed oo caburinay ha noqde nabadgelyo ma aynaysan isbeddelkii kadib nabad inay noqdaan bulsho noloshoodii xorriyadoodii wato inay noqdaan ayaa dhacay saddex qaybood oo mushkilo yar inay ka jiraan way jiraan marka la fiiriyo xuduudda dheer ee soomaaliya walaalah ayaan la wadaagnaa waa musiibo shacabka soomaaliyeed ee jamhuuriyadda soomaaliya ku noolaa ku habsatay argagixiso nidaamyo fara badan oo dowladnimadeedii curyaamisay shacabkiina baabaysay oo ka jirtay xuduudda saameyn nabadgelyo ay leedahay way jirtaa waadna xusayseen marka dhaweyn waadna la socotaan jawaab celintaan bixinaynay waana ku faraxsannahay walaalahay in intaas kaashanno wixii iyaga dhibayo waa dhibkayagi annagoo mida inaan dhammaanta iyo wax ka wada qabanno una diyaarsannahay awooddaan leenaho o dhan inaan iyaga ku garab istaagno shacabkana ku badbaadayno labada dhinac waa meel ay joogaan midda labaad waa amniga xuduudaha waddanka gudihiisa ee deegaanada marka la fiiriyo waxaan idhi nidaam federaalism uhu qowmiyad ku dhisan maaha si soomaaliya federaalism ka jiro oo kaleeto ama maraykan federaalkiisa si uu shaqeeyo oo kaleeto uu ka duwan yahay tani qowmiyad buu ku dhisan yahay federaalismkanay etoobiya ka jiro marka xuduudda deegaanka soomaalidu gudaha dalka gudihiisa laba qowmiyadood ayuu daris la leeyahay xuduudda wadaaga qowmiyadda oromada xuduudda ugu dheer uu la wadaago iyo qowmiyadda afarta xuduud la wadaago kooban oon badnayn marka la barbardhigo deegaanka oromiya 1700 kilomitr ka badan baa la wadaagnaa amni weeye waanan ka wada shaqaynaa deegaanka oromiya soo amni u noqon lahaa xuduudda labada shacab oo shacab markaad xuduudda timaadaad adkaanaysa inaad kala saarto xadka dadka degani ma qowmiyadan baa mase waa qowmiyadan luqadii ay ku wada hadlayaan midabkay soo og yihiin diintii ay ka midaysan yihiin labada luqoodna mararka qaar ay ku wada hadlayaan magaca qabiilka haddii la tariyana mararka qaar qabiilada ugu caansan soomaalida iyagu sheeganaya luqadii kale ku hadlayaan bulshadaas inay nabad noqoto wada noolaadaan dhexdooda aan la gelin taasna dowladda deegaanka oromiya deegaanka soomaalida labada dowladda inay ka wada shaqayno ayaan ku jirnay deegaanka afarta waa nasiib darro mushkiladaa joogtaa ka dhaco shacab soomaaliyeed ay ku dhibaatoobaan afar ha noqdo hadduu doono labada shacabeed ay dhibaatoobda waaweyna khusaysaa mana doonayno cid bulsho in la dhibaateeyo marna raalli kama nihiin laakiin waxaan diyaar u nahay mar kastaba hadday timaado shacabka xadgudub ku dhacay inaan difaacnaa waana ka shaqaynaa shacabka halkaa ku nool si xorriyadooda iyo jiritaankooda aan u sug lahayn waajib xukuumadeed oo nasaaran inuu yahayna waan aaminsannahay dhinaca federaalka
ودكتهين وحال قيابا رجل بيد حديبة كنو شهين رولك مرايكن بات شوكتان رولك مرايكن ايو سوشال ميدي ايو ميدي انترناشنال كا وحكم موقان ايو بمونين قصاب صندق الله دو وقوي ايو كتيرين دل كبوديزة قد كتشيكو تي بي الفتي كتالي نيسي ايو مقدشة قبرهي جوغي يكي هر رياد سبا جوغي ودنبين تي مقالو اي سوغ حدين يا لدين بومبوني انت وضاسو مقالة جوكتو شالي وحنكا لين دباتان هرمود كاها هبل هبل ادن قدان تريا قران ما يسان لكن انا نوتر سن دقالي هو قابين ايان او اسبدل كي كغسور چيدان راقل بدا حتا قران عدون تها بومبوني سو دقال كدبتي سو كاسوي تنديدن نهي اشعوطة دلكون ديدين أين صورت قلك أهين إلى دب وصو نقضى الحكم كتهوية ونمرنا نقضى عليه ويضاكت هاي مركلا في ريو غوميديا تكريغة تراحان انت يدينيهين سكستو يسو دياريا ودن كل شمبر سنتميلا سكردينيهين هذا يوباطان دور مليون وي شعب كميشة جو لو قوم بكل يون ديگان كسوماري دو لكو يتون قولو سكا قوبين مركلا بربرديغ اللو قولو ديگان كسوماري دا كمي دا Kulka integrasi kita kan makan, pokok kebal waktu yang segala kedua Somalia ada kita waktu kita beli kudi is, hidup dah ni ada lupa ada ni ada segala macam. Wah, mitbal loya ini, degar ia federal ba, degar ni ia federal ba, indifah ala samaiyo, syab kat integrasi kita lifti sini lagu horayen ubu bahayin ti bela fana misan, tasne wah mitlis ke kasan ayo, lari ayo, nabad makal la sur eli akadimne. شعب کسی سی حر و حال لاین سر شعوب تکلیم دارن این لگر شقیه لسمایی امنیگ بودی سه دیگر کو هیده امنیگ دولت تو شعب که نه در ایران ایرانیان حریت نکل ولادای سمایان حد گذبیو ندامیو دوباره مرکه تلی نیین شعب کسوعانی چرین نامش شکسار نو دولت دکومان کان قاضی نیو کمیت بنتیگان قاضی نی و حالا همون میمسن ایه کمیته لنا سياسة مركان بعضه ودكتين لبضك 1993 طرشة مركان دعائي ودك طرشة دي ورئيس بدل كي أنت ممكن كده بي أحزاب فربضن ودكان كسومار ده كسم اسمه عمر بدن قب مجا قبيل هو أنا أنتوا ببرم بيشتى ودورشة ينك قالن أنا لفه جامن يسي دولتك قولي شتى طرشة ده لكن ای کدوم بدنی نخوری قانون دو کنای گلر احزاب سیاسی آن نبود کدی آن لف نکوکت ها کوان نبود کوچر رو احزاب سیاسی که این ای کش قیان دیگان کو حریت فرانه خاطان لاتر تامو دورشون لگلو قفکستی کم بین کسی و بابل کسی و گل سمت احبنان دیگان کس مالد یا دال کردم با دیپو گرگش سیاسیان تفنگل سیدای حوصله دی عقاب تو کام با حیه هدای دیگر کسومار داد تا این جهل و دل ندیه چری هدای فدرال کتا این وان بیت کل دیه چری تمام با گوانا لوقاتن لحلو بدن خودنو من تموزیم عملیه این ولا با قریو تاریخ خوران نی تا این داد که نبود رقابی میشه انکه گدومنو ایان سبین نی یا دو حریه این داد تو این تمام سیاستی سوی میدن یوگو ولالان و دچوگان دیگر کوده سپران و غمادان ولالان فرحبینات. دانکه کلی وحنا کرد وقت نی سیاست دهان شعب کسومالیت متلاط دب حقوق دیسیل آلی نیو که قیب کردن یه دولت فدرال که اینه که موقدان حزبی قومی که منشنال که او ملایسان مچرین حلوقت 1991 کی وحیکه دنبی. EPRDF جبهت به یهید مگا جبهت به ودتی سپاهی سنوای یهید او روسیاسی و قومی اما نشنال اما این حزبی سیاست دو لوده یه ها قرن این لسمیو ایه نقطه گوان که اگو میمسنه این قدن وحی سومالو دونه قیب که نقدان حزبی که اللہ ساسیو او کن تلده ایه من تا بی بی دلو یو قنام حزبی که برواقع لیده او کمیت کن نهی سومالی دو مرکز دبلاه الله سیدت نیست در خومیه دو دلک گودی هست دکم بغلی لواط میلیانو
population uu leeyahay soomaalidu waa qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan marka la fiiriyo shacabka intaa dhan ee meesha degan marka urumadu ka u yihiin amxaaraduna laba yihiin saddex soomaalida weeye saa darteed siyaasadda lixaad weyn bay ka qayb weyn bay ka ciyaari karaan wayna ka muuqataa hadda saan ugu dadaalayno inaan samayno inaan meel fiican ka gallo xisbigan samaynayna qaran maamulkii loo dhisay gudoomiyaha marka lau prime ministerka yahay laba gudoomiye ku-xigeenna midna amxaaradu noqdo midna soomaali uu noqdo xarunta dhexeyso xisbiga laga maamulayona soomaali ay fadhiistaan wasaaraddii maaliyadda wasiirada ku-xigeenna dhowra ilaa shan lix toddobo wasiiriyo wasiir ku-xigeenna isugu jira soomaalida heer federaal inay ka muuqdaan goobaha siyaasadda laga dejinayo dhaqaalaha waddanka lagu maamulayo ay ka muuqdaan shuruucda waddanka lagu maamulay meesha laga dejinayo inay doorkooda ka qaataan shacabkanaga habnoololeedkiisa wax ka tarjumayo inay qayb ka noqoto istraatiijiyad kastoo waddanka loo dejinayo lagu horumarinayo inaan doorka ugu adan ka qaadano qorshe ayaan qaadanay waanan bilownay inaan sii xoojinana waan ku tala jirnaa adduunaa yidhaahdo dhinaca horumarka markay timaado deegaanka soomaalidu markuu dagaal ku jiray dhinaca kalena maamulka curyaamin lagu sameynayay dhulkuna aada u ballaaran yahay aad buu koobnaa horumarkii 72-kii sane ee deegaanku usoo jiray 1928-kii ka horreeyey 1918-kii ka horreeyey 2018-kii ka horreeyey aada buu koobnaa waxbarashaa koobnayd wax la qabtay marka la barbardhigo 4 sane ee lasoo dhaafay caafimaad baa koobnaa waxa la qabtay marka la barbardhigo 4 sane ee lasoo dhaafay jidad baa koobna waxa la qabtay marka la barbardhigo 4 sane lasoo dhaafay inaan hadda ku jirnay sanadka shanaad baan galnay isbedelkii kadib waxbarashada tusaale haddaan idin kusoo qaato oo nin badan ka shaqaynayay isbedelkii kadib intii ugu badnayd aan joogay kaliyata dugsiyada sare ee deegaanka ka jiro 50% in ka badan 4 sano gudahooda la dhisay degmooyinka ugu waaweyn deegaanka marradana maysan jirin dugsiya sare ummadna meeshay ka hormarto waxbarasho dadka inaan aqoon u samayno tayayna aqoontaada kor usoo qaadno jaamacadaha ay galaan ee waddanka wax la qabsadaan adduunkana wax la qabsadaan bay u baahan yahan shacabka soomaaliyeed waxbarashada xoog aan saarnay waxaan umaray miisaaniyadda guud ee deegaanka 60% hadday u badatay ay ahayd markuu isbedelka dhacayay waxbarashada wax la gelinayay haddana 70% wax ka badan ayaan miisaaniyadda u jarnaa sagtanka waxbarashadana ku horumarino caafimaadka waa sidoo kale bulshadeena oo reer guuraa dhul aada weyna way degaan goobaha caafimaadka fidintooda shaqaalihii loo baahnaa in la geeyo qalabka caafimaadka ay ku shaqayn lahaayeen xirfadlayaasha in loo geeyo hooyada baadiyaha ku umulaysa marka ay suurto gasho goob dhakhtar intay timaado halkaa inay caafimaadkeeda lagu ilaaliyo dadaan xoog labaangelinay isbedelkii intii ka dambeysay jidadku waa muhiim oo waxa ugu muhiimsan ee bulshada isgaarsiinteeda isugudubkeeda sahla waxa ugu muhiimsan ee badeecadu inay meel ka dhaqaaqdo meelka la geeya sahlaya waxa ugu muhiimsan ee isku xidhaya bulsho ama deegaan ama dhul ballaaran geesihiisa kalagadisan miisaaniyada ugu badan jidadkan gelinaa maaha miisaaniyadda deegaanka oo kaliya miisaaniyadda federaalku laamiyada ay sameynayso aada bay u fara badan yihiin deegaankana marka la fiiriyo istraatiijiyadda qorshaha la dejiyay 10 sane haddaan ku jirno deegaanka soomaalida priority number one ayuu jidadku yahay markii la fiiriyo heer qaran sababtoo deegaanada kale hadday uga faa'iidaystaan xilliyadii hore hal safar oo reer wasaare uu yimid marka ugu yartay 3 wado oo laami ah ayuu dhagax dhigayay deegaankeena gudihiisa oo aada u ballaaran jidadka markaan samaynayno waxaan xasuusan lahay Itoobiya dal dekad leh oo badla inaysan ahayn wuxuu tixgelinayaa marka ganacsiga sahalkiisa goobaha ugu muhiimsan ee ganacsiga lagu xidhayana ummadda soomaaliyeed ee dariska aan nahay walaalaha ayaa isku midka aan nahay goobaha ugu dhow in ugu gudbi karno in lagu xidho qorshayaasha ugu muhiimsan jidadka nageena intay kasoo baxaan doolo u tagayo oo doolo soomaaliya inay ku xidhaan aan rabno dhulka ilaa iyo kismaayo dekadeeda in si loo isticmaali lahaa goday intuu ka baxa majijiga oo ka bilow ilaa iyo feerfeer intuu gaadho
مقدشي دكذا وبدو قواها كوهدني ولكيمان يوم بدأ عمل قدر شنا يسوع وحنا لها وشالة وما حبكو وين إكن عسي إدعاك كسومالي دل كتب يا خيب كها ينا دكذا بربر كوهدني هاي لام يوم وين وجبوت كوهدنيو لام يوم وين أكين يا كوهدنيو أول كسومالي دعاك كود كود حيالو أن مويالي يا مريو وحيالا لسميني حروق لساري تاسع كمدها وحن حروق لساري نسيدو كلا حسين دين وكمدها إذا بارسون نوضي ديغان كاري كاتران عبد الرزاق باولالك بارت المعبدون وحيالا لقبتي سيدو قرشي هاي لكن هل كم حرمنا أن كانت المعبو خرمارك حروق جنتيسة وحيالا حروق لساري نوحا كمدها ديغان كسومار دما دامو قوحبون بارشادو ليه أفروبي أي مرو تيغان كوغديسا بيبادان أي مران صوماليان أنت بادان كوغد بيهين وتيغان كصالح مرو أنو البرات كحروبغان صارنو أو حكسو صارنو بشاري عادو فربادان أنقلينو كان عصاد تضايا بزدريس كان كسو تشيدنو أنا وحسو صار كحوشي تساقيب كان نقضان برشادان مكا وحيعون لهين اللي صو صارو علف كحورو هذي الحورو لغتان ناي صومالي هدان ناي أبارا مركين دعان إلا بالباديو الله قصو صارو علف كلو بحنا لغو بيرو وحيالا هنقبني نبي كمتاي مسوكو بكرو المركة لسميني أدو فربدينيهي مركة اتماد حريدة دا سياسة ديد حدود ديد انددك وضلين هاي صومالي دو وددره بوره قف كحولي سدوا صعدنا مالين با مالين كذا مسيحتين وكتلاو برينا حاجة كلو تلاو واحد على كروي أمني وضو سجن برشدة يسوع تلاو جيدا إلى عالين تيادا يا دريال كودا إن أنا ديب كوي ما نينا كشا كينو ما دسو ماليا دورنا أن هوي أونو كونو أيام كتلة شرنا ما في ليو ما في ليو جيس كافريكا سو ماليا دكان مركلة فيريا تراهان ديغان كشعب كيسين تودين يهي باحدهان روك ديغان كين تودين يهي او ودهان نقاله لقلية هربركة سعودين تودين يهي ميل اوديك ميسو سومالي هو نوغون كبتيني چرت هادا مفل ايو وانرچوين نهي انا نارك دونا بار مال ما كامده جمهوري دي سومالي ودسان مدى رمم استرمان كورا چوين نهي مالكان اگرم انتا كبادن لسن نوغون دوانو maantana garabaan sunnay meesh kastoon joognaba soo dhawintiinay ka muuqata dhammaantiin ku ugu dhan waan idin ka mahadcelinayna assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh haddana waxaan soo dhawaynaynaa insha Allah wasiir ku xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaaliya Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid soo dhawaada bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka soo qayb galka shirkan qiimaha badan ee sida fiican loo soo abaabulay waxaan u mahadcelinayaa dadkii sida fiican loo soo abaabulay hawshan waqtiga dheer galiyay waxaan leenahay in Ilaahay adinka dhigo miisaanka xasaradka idin saaro waana wareeg aad gashi iyo aad wanaag aad leedahay haddii Ilaahay daa jaalada Columbus runtii waxaad muujisay dadaal aad iyo aad u farabadan oo meena u kala hadhin ma dhin karayna hawshan sida aad ugana soo qayb gasheen ولا سواء بشين سلاني ماذا علي كذب رنتي دتكو واسوا حج سين وقت ده هو لقات برنو حلي وما نشقه دتك سيدا حسوا برتنو حلي ده بضنا حضلك كم درجان مصوا هم بين بالي ده هل سقط لقات هذا نيران نيرانه نورتا وحد لو ذاك هنا سلانتي يعني ذكوا بدنا هو قاعد تسريت ذاك سومالي ده قارن هرب ده حوينها ده حوينه كهجينك نمانتو waxay idiga qayb galayaan oo hadda xilligan inaga daawanayaan inuu gurina jiraan jirkeena maanta ina socda waxayna idin soo salaamayaan salaam aad iyo aad baan balanna way idin soo gaarsiinayaan wixii farriinaha ee na raaciseen waanu qaadidayna haddii Ilaahay raado ama ha noqoto booqashada madaxweynaha inuu soo u yimaado gobolka Ohio gaar ahaan caasimadiisa ah Columbus iyo wixii kale ee talaheed ee la socotirnaa waan qaadayna haddii Ilaahay raado gaarsiin doona walaalow waxaad ogtihiin in isbeddelkii ku yimid ee dowladanka Soomaalida habkii uu ku yimid iyo qaabkii uu ku yimid ma ahayn arin aad iyo aad u fudud moosan ahayn dowladanka Soomaalidu ma aynan la wareegin tiimka hadda jooga ama hoggaaminta maanta joogtaa ee dowlad
iyo maamul intuu dhisan yahay loo kala wareejinayo madaxweyne ka horreeyay iyo madaxweyne ka dambeeyay mayna la wareegin. Sababaad ogtihiin waxay la wareegeen waddan isku dumay oo isku fadhiistay madaxweynihii laga bilaabo ilaa iyo maamulkii tuulada ugu hooseeya intaa intuu dhexeysay ay isku duntay ayay la wareegantiinbo ay gacanta ay ku dhigeen. Waxay la wareegeen jigjiga oo caasimada ahayd oo oranaysa oo gubanaysa ayay runtii la wareegeen. Kanisadihii oo lagubahayo magaaladii oo la babahayo dadkii oo waxa weeyaan qalalaaso siyaasadeed la geliyey looguna talagalay inaanan dib dambe laba isugu imaanin ayaa lala wareegay taladeeda oo dib loo qabtay. waxaa lala wareegay iyadood ogtihiin colaadaha la dhexdhigay qoomiyadda soomaalida iyo qoomiyadaha kale inta ay leeyihiin xadka baaxadda ay la kahayeen. waad ogeydeen dadka soomaalida iyo oromada khilaafkii la dhexgay inta uu leekaa iyo cawaaqibtii ka timid dadkii soomaalida ahaa sidii loo soo barakiciyey wadooyinka weyn ay mari jireen oo dhanna loogu fadhiistay dhib fara badan uga soo gaadhay. waxaad ogtihiin ilaa iyo haddana aan inaga damin afartii inaga sida la seekeynta laabsada iyo dhibka loo dhigay ayaad ogtihiin. runtii waxay ahayd xukuumaddani xukuumadda xashay dhibaatooyin fara badan oo ummadda soomaalida loo diyaariyey looguna talagalay inaysan dib uga soo kicin ayay xukuumaddani dhacshay. waxay arrinkaasaga kaga baxday baa la dhihi karaya muddo ka kooban saddex bilood aan ka badnayn ayaa hawsha iyada dib looga soo kabtay oo looga gudbay baa la dhihi karaya. tallaabadii kumaad la qaaday waxay noqotay in cagaha loo joojiyo loona adkeeyo hanaankii dowladnimo ee dowladanka soomaalida ee ka jirjiray dib in loo soo yeegleelo loona soo celiyo madaxweynaheedii ilaa iyo tuulada maamulkii joogay intaa intuu dhexaysay saddex bilood gudahood ayaa lagu soo celiyey. in ka badan 72 xubnooda kaabineeda waa la magacaabay, in ka badan 160 ku dhawaad hogaaminta sare ee dowladda soomaalida ahna waa la magacaabay ruuxba meesha uu kaga jiro. waxaa dib la soo celiyey loona activate gareeyey dhammaan xubnihii xisbiga ee kala duwanaa ayaa dib la soo celiyey xabiisadoodii iyo waxoodina dib loo furay. waxaa dib loo maamulay oo dib loo dhisay 11 gobol hanaankoogii maamul baa dib la soo celiyey. 93 degmo ayaa haddana hanaankeedii dib la soo celiyey. 6 maamul magaalo ayaa iyagana hanaankoodii dowladnimo dib la soo celiyey. 3 bilood gudahood dowladanka soomaalida cagaha ayay dib ugu soo istaagtay. taana waxay ku timid runtii dadaal aad iyo aad u fara badan iyo juhdi iyo soo jeed fara badan ayay ku timid. maalmaha qaarkood ama hibinada qaarkood waxaa dhici karaysay inaan xafiiska madaxweynaha laga seexanin in ka badan 9 dambe ama 3 dambe nimasu yaqaanaba ayaa lagu gaari jiray soo jeed. intaas sida hawsha loogu jiro ee loo turxaan bixinayo ummadan oo soomaali ah oo dhib fara badan uu ku soo dhacay oo qabiil walbaba uu doonayo inuu iska dhex muuqdo, qabiil walbaba uu doonayo in la qanciyo, siyaasi walbaba dantiisii ka dhex raadinaya. waxaan galnay waxa ahayd wax ummadda soomaaliyeed runtii u ahaa iyo guud ahaan geeska afrikaba ka noqday wax aad iyo aad loola yaaba ayaa ahayd. isbedelka intaa la eg runtii waxaa la filayay inaynu ummadda soomaaliyeed intay isu timaado 2 hogaamin saxan oo ka bixin karaysa oo ka samata bixin karaysa dhibaatada intaa leeg inayna helaynin baa laga qanacsanaa buuraleyda kore ama waxa weyn haylandariska dadka naga soo koreeya iyagoo ku sareynaya culturekii hore iyagu yaqaaneen ahaa dadka soomaalidu inay yihiin dad qabiil qabiil isu haysta, dad xoolo dhaqata oo reer guuraha oo marnaba waxa weye waxba ku heshiin karaynin. waana falsafadii ay ka iibiyeen dadweynaha Itoobiyada kale ay la wadaageen ama waa wixii laga arkayey walaalahanaga kale ee xadka dhanka shilanka ah ee soomaalida iyaga oo heshiin karila 100 shir isugu imanaya waxbana ku heshiin karila. waxaasoo dhan iyagoo isu geysanaya waxay niyadda ku hayeen inayna marnaba dowladanka soomaalida cagaha uusan dib ugu soo istaagaynin. laakiin 3 bilood gudahood anagu waanu ku soo noqonay cagihiina waanu ku istaagnay sistamkii dowladda hanaankii dowladda sidiisii ayaa lagu soo celiyey. halka rijinadii kale ee waxa weeyahan dalweynaha Itoobiya aanu ka watirsanayn qaarkoodna ay ku burbureen ilaa hadda tigreed ogtii meesha ay isla marhayaan amara rijinada dhibkii ka dhacayadana aad ogtihiin ilaa madaxweynaheedii in la dilay wasiirkoodii gaashaandhiga u dhigmay hoggaanka nabadgelyada xagga laga yiraahdana in la dilay dhibaato fara badanna meesha ay ka dhacday wada socotaan oromada dhexdeedii ilaa hadda inay heshiin kari laayihiin qabtila isku haya islana rafaaseen iyadana waad ogtihiin. runtii hanaankan cusub ee maanta ka dhashay dowladanka soomaalidu waa hanaan ka duwan hanaankii hore ee lagu arki jiray geeska afrika. habkay u fikirayso Itoobiyada kale iyo habkay u fikiraya walaalnaha kale ee soomaaliya oo jooga hab ka duwan oo ahaa in tala wadaag wixii lagu wado hanaan soomaalinimo ka hooseeyana marnaba aana ku fikirin. ummaddaasi soomaalinimo keliyata ayaa lagu badbaadin karaya, soomaalinimadaas wax ka hooseeyana waynoo cuntami kari weyday. waa haddii aanu rabno
وحدي لربا إن أمة عسلا سمت بحية أو ميل جرسيو وحيابها أن كوكو ليس إنه هنتي نخيارتي هو راك هذا الشيء وحفر بضان دبل زعلي نعلم شامع بسيف عنو تلمامي طالما ذي كوبيد اللي قاضي وحي هاي دكان صومالي ذاها يا قدرت إله رئيس دولة هاي توبيا وحلو تلام يجري كلي جود دولة دجاجة صومالي ذا إثيوبيا غني سبب كلفتنا نمي سنجرين أوربادو يقول جبتاعي واحد كينيا رويد دكان ميلا كلا رويد دكان لبرنا هيو دجاجة أوربادا إثيوبيا لبرنا هينين دول دجاجة أمارة إثيوبيا لبرنا هينين بريشان دول وين تلو يقيم سين يجوا حق السودان رويد دجين حق رويد دجين وحيد إن على مجلس صحراء ومدن صومالي ذا الوسو علي أولي هذا دور دجاجة صومالي ذا بس إذا سوفران إثيوبيا يهين ده ما بحنا به ودوي بيهين به وواحد الغمر ما يما به وقيم كيهين اسمه القيم كيهين وكمد بيهين لكن ما هو عادي دب أي الوسو علي وحل سو علي على كهورتين كم غضة وعلى كي ومدن صومالي ماذا يدب تسيئة كنتي inta qaybada hadduu ka qaybsan yahay inta kor waxa uu taagan tahay waa cagaarkii oo horumarkii oo barwaaqadii oo wiyadii faraha badnayd aynu leenahay cadaankaasi waa nabadii weeyaan waa wadan dad shacab ah oo rabay inay nabad ku noolaadaan inta uu haseysa waa dhigi umada Soomaaliyeed ay waligood ay soo hor jirtay ay waxa weeyaan ay u soo shub jirtay weeyaan meeshii doonto Soomaali ha joogto deynbay ku leedahay dadanka Soomaaliyeed dhig badan bay u horeen naftooday u horeen dawladooda u dhintay baray u leebsana waan ku sanaa bulugaas iyo xidigtaas ku astaysan waa astaantii Soomaalinimada ee lagu yaqaanay umada Soomaaliyeed meel ay joogtaba in ay Soomaali yihiin tii tusaysay weeyahan heesta ay hadda la qaadahayna inta aan bayno sharxaysay inoo kala dhigaysay oo kaliya tahay arin kale la soo celiyay waxa kamid aha xisbiga laftirkiisu wuxuu lahaa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa markaa la dhigi jiray xeer hoosaad ayuu lahaa xeer hoosaadkiisa laftirkiisu waa laga daba tagay waxyaabihii khaladaadka ahaa ee laga buuxiyay ama xashubiga la dhigi karay dib baa loo qoray waa laga saaray qodobada ugu muhiimsanaa ee meesha laga saarayna waxa ka ka ahaa oo ugu muhiimsanaa xisbigani inuu xubin ka noqon karo cid walba oo ku nool gudoonka Soomaalida ayaa halka hor qoray cid walba oo ku nool laakiin waxa laga dhigay waxa xubin ka noqon karaya oo kaliya taa dowladda shacabka umada Soomaaliyeed ee ku nool gudoonka Soomaalida walla foobay wala la cadeeyay habal laga guuro oo haa loo guuro hadda xisbiga barwaaqi ee guud haa loo guuro laakiin waxyaabihii la saxay ayay ka mid ahayn inta markii aanu iska dhameynay runtii waxa loo gudbay waxa la yiri labadan ayni iyo maamulka aan soo celinay maxaa caqabad uu noqon karaya oo ka hor iman karaya waxa la soo qaadanay inta ay qayb naga maqan tahay oo shacabka ay qayb ka mid yihiin ay salugsan yihiin oo ay qori wadaan oo ay banaanka ku maqan yihiin inaan waxba noo suubtoobeyn sidaa daraadeed waxaanu ku talagalay oo nu xoog saaray oo nu ku noqonay inaanu raadina walaalaha naga jabaada wadaniga xorriyadda ogaadeeliya oo markaa ku maqanayd wadanka dibadiisa gudihiisana dagaal ka waday ayaa meesha jireen aan ugu tagnay madaxweynaha isaga ayaa laba jeer ku noqday waad ogtihiin systemkii ka horreeyay waxay dir jireen korneylo si mar walba loo soo fashilay waa hadalkaas uu sameeyay loo gaarin oo mar dhalin laakiin anagu taa ka leexanayna waxaanu ku qanacnay intay walaalahaana maqan yihiin inaana ka dhamaanaynin faragelin iyo waxba siiha iyo wax iyo balaayo baas oo meesha dhex socotaan waxaanu ka liftay markaa inaanu xoogaanay isugu geyno inaanu soo wada hadalno waxaanu wada aaminsanahay inaanu iskula soo noqono tiibaan maanta ku wada joognaa loona hirgashay habayska jiraan kala arfid wanaagsan iyo caqabado way iman karayaan runtii mashruuca asi markuu isaga dhin aan nooga dhacay waxa ugu muhiimsanaa iyadana dawaagi hore ee xukuumadda la dhisay aanu xoog saarayna wuxuu ahaa dad tayar leh oo akhlaaq leh in umada loo soo xulo si loo samato bixiyo awl hore waxa xagga hore la soo fadhiisan jiray oo umada la dhijir way matalayaan inta garwadeenka uu ahaa ama indhamareenka uu ahaa ciidamada Itoobiya la soconaya ee meelaha u marmaraya ama xagga lagu yaqaan magarmariga kaliya tahay dadka iyo inta ku soo tababaratay ee jaantuska ah ee lugoyada gruubkaas ayaa xagga hore la soo marin jiray la soo fadhiisan jiray anaguna waxaan leenahay maya nin wax bartay oo aqoon leh oo dadkiisana u dirnaxay dalkiisana rajo kale xagga hore aan soo fadhiisto waa koob shardigaas wuxuu ahaa inuu nin nadiif ah oo akhlaaq leh meeshii la yimaado laba
وإن أمضي صومالي ودك ودكريت كلهن من أوصل حالنا قرين من أوصل بناك الجوعين إلا سوى الله حركوا سيد غالب كا إلا سوى الله حركوا أو ماشي لغوا الله حمغوا أو كبر الله صدق أول قبطوا إذا روان سكوتين نحوج أنا سار هنا لبلا أحمد بنا المدير يقول له واحد إن كيف قد بتو دل دعك صومالي ده عقبته فرح بناء يسوع قد به عقبت الله بعد إن الله فرناي هذا نوصل لغة وحويان عقبت أبارها أبارها لو حين غذان كبس كجوبتها وحق عن طلا أنا كم حسن ويان إلى هيبة كين عيا روتي وحال أنا بقي ياسي أفرتك سنة ودم بيسي أبارتي كنا عذين دول دين الصومالي ذا إلى سكان عبا لو قياس وهو حال سلق عتي مركز تحرع دي لوسمي لباري وحال أجاذي أفرتن صار أبارت لو كلا إلى الصومبرين أبارتي النوع عز أهيل وحنا جرد تي موسى جنون أوضاعها الدنيا دي بنجرنا عذين لكن دت خنجي وانو كلا حني habka aanu kaga hortagnayna waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa waxaan inuu san noqonin wax la qarinayo aan dartayba inuu san noqonin wax la wada shaaciyo oo la wada ogyahay sidaa daraadeed waxa booqashadii loogu timid madaxweynaha dalka ayaa noogu timid raisaliyi wadanka ayaa noo yimid dhamaan rijnada kale ee madaxdoodii baa noo timid hay'adihii ugu waaweynaa adduunka ee dalashaalka hawsha ku lug lahaa oo dhan baa noo yimid haday UN yihiin haday INTO yihiin safiiradii ugu muhiimsanay arsaba fadhiiba si qulqulaha uu yimid intaas oo dhan ayadoo la soo kaashanayo iyo inta intii ka sii muhiimsanayd oo ahayd dowrkii ay ku lahaayeen jaaliyadaha dibadda soo jira oo marnaba aan loo baahnin oo Columbus aanu joognay ay kamid ahayn iyo waxtarkii ay waxtarahayeen iyo gurmadkii ay soo sameeyeen iyo hantidii ay soo hureen intaas oo dhan anagu isku ururineyna isku maamulayna waxaanu ka sabatan bixinay kala nahay dadkanagii inaysan abaartaas ay sanaga galaafanaysan naga baabiinin laakiin xoolo farabadan iyo duyo farabadan way ka baxeen dadkii abaartii hadda laftirkeeda hadii deertani ay hagaag weeydo deer fican ay noqon weeydo tii la filayay tu ka sii xun oo saddex jirsatay taas lama jirbeeyin tii oo saddex jirsatay baa laga cabsanayaa sida daraadeed ay u haydiin tagnaadaan hadii qeylo soo booto waxa weeyahay waa falaahay taagane iska adkaysta hadii bishinta hoos aan qarintaan ta koro ku dar marka labada hadii ilaahay raado runtii جالس أيها كثيرة اللي يراهذو مالكشي أونسلين هاي ما أنت أخيرا تهلك فبدا وكوها بونت إلى لو داعو. تردوين كصومالي ما أنت وحاجة كثيرة حنان مالكشي أو فرفران أو سيدي هركتو وين أيها ما أنت كثيرة. سيدا درادة وحنو إذا لين هاي بليز كوسو نقطة وتن كيني إمادة تردوين كصومالي لا فرصةها مالكشي أي كثيرة كاره قريب تذكرها بوقات. inta aanan la idin xirxirin inta aan wax weeyahan aan meesha lagu kala guurin waa wadan wali ilaahay hadda wax farmay ka kala banaayeen aan la kala qoqobaysanin aan la kala xirxirin laakiin hadii intii la niman weeydaan waxa laga yaabaa in kale inay buuxiso ayaa laga yaabaa halka arin ay la isweydiiyo badana dadka Soomaalidu maxay Nairobi iyo Kenya u aadaan waa ay u aadi laayeen jigjiga iyo meelaha kale ee dadka Soomaalidu ay degan yihiin runtii meesha waxa yaali adeeg adeeg lagu tilmaamayo inuu hufan yahay oo ilmihi caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo nabadgelyadiisa inay u sugan tahay Nairobi loo doorbidayay dadka kale meesha ay raaxayeen wax kale oo goor meel naga xigeen waxaan anagu isku dayaynaa hadda inaan isbarbardhiga aan sameeyno waa in Nairobi dadka Soomaalida ay u qulqulayaan oo sii aadayaan in isteer ay imaan kar lahayn inay jiga yimaadaan su'aashaas ila hadda bartaankeedu waan wadna waxaanu rajaynaynaa waxyaabaha inaga fiican yihiin inaanu ka soo qaadano aanu jijigada ka hirgelino ayaan isku dayaynaa dadka koowaad aanu kaga bilaabaynaa waa idinka imaada waxa aan laga sameeyaysan Nairobi ka sameeyaysan kaalay ka sameeyay jijiga jijiga waa nabad wax binaadana saas u fiiraya ma u jiro habeen kale barkii hadaad waato kaligaas ka lugaynayso iyo hadaad 100 milyan waato saas u fiirinaya allahumma dawar ma haytu gacan jeeb ka geliyo wax kale ma u jiraa sida daraadeed Nairobi Soomaali baa hormarisay nabadayna ku dooratay jigjiga maanta waa nabad warul Soomaaliyeed wali bal idin ku dhimaayo baalkii waxa la sii wadiyay jirunkii xagga kiya la tago ka baan dhahay jiray tiira meesha ma baa Allah kala hadal sharci soo gasho marka hore isla kifaaya baasaboorkaaga meel baas ka dhigan wax dambe ku weydiinaya waxa la taay ma jirto waa sida hadda aan markaan shaqo ka soo dagay baasaboorkii maalka jeebka isaga wax dambe weydiiyay maalan arag waa saas oo kala jigjigan hadaa timaadaan oo nabad ku soo gaadhaan waxaba yaraatay mar dambe wax idin weydiinaya inuu u jirayo sida meesha la leeyahay luqilla arkaba baad ka baan u leeyahay maaya ee Soomaalida lagu qarsan laga shaqaysanayo ma bilis waxaan leenahay dadka shacabka Soomaaliyeed ee maanta shirkan joogta iyo inta kale gaarsiin karayaan chaansiyada ka jiraa fursadaha ka jira maanta jigjiga
halaga soo qayb qaato halwo soo tartamo idinkuna ka faa'iideysa anagana nooga faa'iideeya waayo mar walba oo halkan bani ala timaadaan waxa laga yaabaa inaad naga kor qaadaan shan ruux oo soomaaliya oo shaqaale u baahnaa inaad shaqada ka helaan bay u badan tahay anagana canshuur yaroo kooban inaanu ka helno ka xukumad ahaan baa laga yaabaa idinna inaad faa'iido badan ka heshaan bay u badan tahay sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhawaada jigjiga way idiin baahan tahay waad u baahan tihiin 110 milyan oo soomaali ka baxsan baa dhabarka naga ah waxaasaa u dhigtaan waa la sii qaadi waxa weeyaan waa uu sii tagahayaa meel cidlaha ma ay dhacayso waa suuq weeyaan bini aadan meel joogo iyo dad meel jooga baa loo tartamayaa dadkii ugu badnaa amid yaa dhabarka naga taagan oo ah waddo u tahay dhinta soomaalidu ay waddooyinka yarka soomaalida ka furan ay waddo u tahay sidaa daraaddeed kaalay ka faa'iideysta ruuxi awoodda qaale ilaahay uu siiyey uu ku soo noqo uu imo annaga nabadgelyada wixii laga saarayay soo dhawayntaada wixii laga saaran tahay wax fara badan oo idinla fudaydinayna ayaa jiri doona hadduu ilaahay iraado gebagabadii waxaan idin leenahay guud ahaan meelaad joogtaan ma qurba joogay xalka ummadda soomaaliyeed meelaad joogtaan waa qayb ka noqda isku daya inaynan qayb ka noqonin dhibaatooyinka waxaad arkaysaan meel walba ay soomaali joogto waxaa kule maanta saameyn ku leh dadka qurba joogta ee shilanka soo diraya marka saameyntiinu bilis ha noqoto meeshay doontaba ha noqotee saameyn tubtii saxda ahayd ha noqoto ayaysan noqonin tub negative ah oo dhanka xulu adeegsado marnaba ayaysan noqonin dadkiina walaalihiina haddaad idinku caqli sax aha aada su geysataan waxaa laga yaabaa inaad badbaadsaan ummad fara badan oo soomaaliyeed inaad badbaadsaan baa laga yaabaa aad baan isalaamayaa hadalkadan dheeri ka raali hada aad baan isla dhamin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.